السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا وردون أكاديمي يكورس هذا الحريطة اللغة البرتغيزية وعشر كسر هذا عشر هذا أنكو يجي إنه فونيتيكا فونيتيكا وقاب كل لغة واقعية حرفها اللغة البرتغيزية فونيتيكا ما أنت واحد ميسك نص أرنا ما أنكو يجي إنه حرفك أجا حرفك أجا حرفك أجا دم أنت وحرف لغة واقعية كلا دوان aadi aad ay u dhawaaqaysu kala duwan yahay waxayna ku xiran tahay hadba sida lagu dhawaaqayo hoose lagu dhawaaqayo waxay ku xiran tahay meesha xarfku ku jiro jumladda markuu bilowgeeda yahay markuu dhaxda ku jiro markuu dhamaadka yahay sidoo kale xarfa kale markuu raaco sida markii uu se ay ka hormarto sida markii ay eli ka hormarto qaab lagu dhawaaqay jira saadarteed sida magacaan Elena kaga muuqataba xarafka markii uu aga bilowga hore yahay ma dhawaaqo Elena ayaa leeyahay Elena Elena aga ma dhawaaqayso xarfaha kale oo xusida mudan waxaa ka mid ah oosh oo kale oosh ora ayaa ka mid ah oosh ora dhammaan xarfaha ama magacyada meeshaan ka muuqda ama ereyada halkan ka muuqda ma lagu dhawaaqayo xarafka aga ma dhawaaqayo hotel ayaa ka mid ah ino ayaa ka mid ah hospital ayaa ka mid ah honra ayaa ka mid ah ino ino nacional ino hospital honra hotel ayaa ka mid ah horta ayaa ka mid ah horta oo ubax ama dhir ah hospital waa taqaana ino waa nabamaan iyo wax la mid ah hino nacional soo kale waa la yiraahdaa hino nacional heesaha qaranka kale waxa la midka marka hino sidoo kale elis ernia oo kale hotel ome oo nina onda sharaf hotel hino marka dhammaan erey soo laabanaya waa dabcan meesha lagu soo celceliyay waxaad ka dareemi kartaa dhammaan xarfaha meesha ka muuqda agaadu ma dhawaaqayso oqda ayaa dhawaaqa bilaabaysa marka la qorayo aga ayaa la qorayaa oo ma ka tagi karto ma jari karto laakiin marka lagu dhawaaqayo agaada waa laga tagayaa sharciga ayaa sidaas ah xarafka aga marka uu bilowga hore joogo erega ma dhawaaqayo aga silento waa macnaheedu ma dhawaaqayo silencio marka uu dhamaato bilowga joogo ma dhawaaqayo marka uu joogo xarafka dhaxdiisa ama dhamaadka sida aan arki doono waxaa lagu dhawaaqayaa ya dhawaaqaya ayuu wataa marka uu dhaxda joogo ama dhamaadka erega marka uu yahay xarafka aga waxaa lagu dhawaaqayaa waxa tusaalo waa eriyadan aad arkayso tusaalahaan shaafi oo kale shaafi se marka ay ka hormarto kale sha ayuu dhawaaqaa se iyo aga haday israacaan oo kale dhawaaqoodu sha way shaafi marka furo way shaafi folia era ku xiyo kale folia ya da markay dhaxda xaraf ku jiro aga markuu dhaxda ku jiro folia way folia atsalo aya u dhawaaqa folia niyo oo kale niyo aga da markay dhaxda ku jiro sidoo kale way ya ayuu dhawaaqda niyo wahbul niyo sidoo kale abelia aya atsalo ah abelia oo shini ah abelia waa shini sidoo kale mulier oo naaga mulier aga markay dhaxda ku jirto ama dhamaadka ay joogto dambe ya waay olyinyu il yar waay olyu waa il marka olyinyu na waa macay waa il olyinyu fiirin ama il yar iyo calaamada waaye marka olyu waaye olyinyu marka shaafi sidoo kale la eli markay ka hormarto xarafka aga li ayuu noqdaa la'da dhawaaqeeda muuqanaysa agaadu markaas dhawaaq ma leh shtofal shtolivala folivala folivala li idaa sadda meesha ka dhawaaqeedu ka yeerayo waa eli iyo aga iyo e waaye folivala waan la hadli doonaa asaga ama adiga qofkaasi horjeedaba folifala waan kula hadlayaa ama waan la hadlayaa qof maqan labadood way noqotaa waa pronome reflexif waa magacyaalka soo laabta marka aga marka ay eli ka daba marto waa sidaas
انا فانتين يجعل هذه المعسنة.